صدقني يسدح السنة كدب وفهمه إن أنا سومنا سومارية إيه سومنا لو حرنا بقى أدريس بقى أنا لحين أو ويسوي يرادو سومنا أدريس كذي يدخل بريس كذي بهستانو كل يسقاب قول لحنا كيف هري القاعدة وهالك سير تاجي إنكم حين وحين هنا نطلع حين اللي دستور سومنا هرب ما يلحين نيو دستور إن سومنا سنو ولحنا يأفر سنة كدب إن هوية طلابة عين كان قاضي وحش محمود قاضي دين اي كره marka aad eegto de political monopoly beshi darood oo inaga qayb kamid ah taa la socoti oo tusaale ahaan marka internet policy-gana ka hadlayno xisbiga wadan iyo kale oo ama beshi greeso kale ay in badan lahaayeen qudrin in xaqas in Soomaali dowlad ka dhalato in sidii lixdi kooda dib ugu noqon waan tan aan ku qanacsanayn in hawiye banaanka istaagu yiraahdo intii Soomaalnimada doonaysay dowladnimada Soomaaliya doonaysa teeni Soomaali Italiyaan aanu dhisanno sawirka ay keebay bixinaysa marka sharci ahaan ka eegto dowlad ahaan ka eegto aad ka eegto wax weyn fikirka xasan sheekh maxamuud uu hoggaaminayay waqtiga geeba ku horeynayso okay runtii xasan sheekh cadawgaaga cadawgiisu waa saaxiibka xasan sheekh kulli anigu ma jecli iyo dadkaas koofur ka yimaada laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo biya kama dibcaan oo aan la qarin karin inay u fakireen inaanay Soomaaliland soo noqonaynin lixdankii aynu qaadanay 26kii Juun iyaguna ay de maalin kala sheegtaan dabeedna inay ku noqdaan tii dhowr iyo lixdankii ay ku noqdaan lixdankii ay ku noqdaan oo maanta ay ka fakiraan inay ku noqdaan maxay tolay taariikhdoodii runta ahayd oo aanay tan Soomaaliland u soconaynin runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaana runtii jab iyo naasabeel ku dhacay iyo runtii todobada biixiyood ba ka jabay dadkii daba socday ama Soomaaliland dhexdooda ha joogan ama xisbiyaha ha sheegtaan ama maxay toolay siyaasi madax banaan ha sheegtaan ama kuwa inaga inala degan oo qudareynaya inay Soomaaliland yiraahdaan anaguna dowlad goboleed baanu naqanayo daba orda ha noqdaan ama laascaano diid maxay toolay lagu soo duulay daarood oo dhan ciidamadiisa la keenay ciidamadooda la keenay ha noqdaan intaba caawa gogol baa u taala haddii ay quraanku akhriyayaan iyo haddii tusbaxay dhiganayaan xasan waxaan leenahay cadawgayagu cadawgiisu waa saaxiibka ee waanu hambalyeynaa xasan iyo hawiyaba way say bi jirmo way nagiiba ee wax la socotay madaxweyne farmaajo waa madaxweynaha Soomaali wuxuu yiri xasan maxamuud haduu talabada qaado chapter 7 baa lagu noqonayaa transition baynu gareen UN kan tusoo istigin isagoo waliba Soomaali madaxweyne ka soo noqon wuxuu yiri maxamiyad bay dib ugu noqonayna farmaajo yidhi miya halku hay ayay iste farmaajo isagu Soomaali Soomaa isagu madaxweyne noqday waa uu garowatay bedeli wuxuu yiri hadii xasan sheekh maxamuud distoorka taa taabto qoyay qoraalka oo Soomaaliland ka maqan tahay walaa wax emergency sida wax macnaa oo waday sheegtay wadaba sheegaysay wax weyn baa jiray wax ninkan ugumu iman ilaa iyo kadar iyo joogi wax weyn baa jiray wuxuu ogaa ninkan la leeyahay farmaajo laftigiisu dee waa siyaasi marka filimku uu la fahmay xasan sheekh qodo isagu uu ku akhristay dabeetana uu hor dhigay daarad intuu iskugu yeedhay garowe ayuu u sheegay wax weyn buu yimi wax yaro muu imanin ma garatay laakiin anyway waxa weeye ma taqaanaa anagu horta ma kala jeclin ruu hadaan runta ka hadlayna labaduba ma taqaana anagu waxbaan isla soo marnay labadana ma kala jeclin midna hawiya hatuu tashadana waxaan leenahay good luck maxay ahaydeen apart time ay noloshoodii ma taqaana deegaanadooda intay soomaali raadinay haweenimadooda afuulaan iyo xiliyahooda afuulaan oo ma taqaana waddankooda xoreeyaan oo watan la dhameeyay dadkooda iska ururiyay marka anagu runtii waan soo dhaweynayaa dadkaasu inay istaba qabtaan laakiin xasan marka ina abtidi waxaan kaloo ku sheegay xasan sheekh wuxuu sameeyey waxaanay raggii hawiyaha marka la eego soo wada xukuumad kasoo shaqeeyey ambaan noqday mid soo fuulay ninka qura ee hawiye u damqanaya dantiisa eegeynu xasan sheekh yahay walaa khayran garanayn waa iska daarood walaa xasan maxali oday sheekh shariif baan garanayn waa iska daarood waxaas waa rag jilicsan maanta ninkii odaygii xasan sheekh markuu Soomaaliland ka quustay oo ogiyay inaanay soo soconaynin wuxuu daba qabtay hawiyihiisii absolutely
هذا نشان سنوات مركز لقدي كان مر بوا لو كردين يا دي تدوب سنوات بكو قاري يا إني ماشي سكع سكله وليواني ويا دي سنك سوق عضلة يا دي أنا واحد شعلة أنا بتشوف أسوي بس كتشوف أنا خصوصات أرتي واحد أنا خصوصات ورانا اللي ده نشوف قاري مايو إيه مكانه واحد نوه لين أنا كوس ألقى إن إيه مكانه إننا جا محيط لي محيط إن إن ده ده هذا نكون فسح دي بدوريجي إمكانا نبى حاله هلكن كم مقليولة هاي محمد كاهن بان شعلنا إلا كانوا دول بحنتا أما داروطة ها وتعبوا كبحي وحن هدي دان جرجورن كوا الله صعدي عد الله صعدي اعتصام كي كوا الله هاد كت كلا لم بان فرانا هنا يكوا الله سير دك دك لها يكوا إنه أجن هاي وحن قاعد حكي وحن ليا لينك حاله تو حالها تذكر هدي أوجين the mastermind واحد معناها لينك كذب بيه محمد يا محمد يعني أنا بيحي ومحمد كاهن لينك فيلم كسر الله الحياة ومحمد كاهن والله أو بالله أو الله موسى بيحي دارك تركيز ومحمد كاهن واحد كسر لي أكتر جود كرين واحد كسر حاجة على كوكا لا لأن هاي هدي ده غرقوني المسكين مكن الفعلين هدي مادة أميان وقال محمد كاينو كسي مهدي تدبيو صدر تدبيو صدر مغالان كاهي استا بلان وحنكو قادني بلان تدبا سندن بي هدي كسو وريكسو بلان وحنكو قادني إنا إذن قرقورتان وإذن قرقورتان وكباها أفكا كو قادان والغو قادي تيري نيكا دول بها تمركو صوغ لهم حانيكا يسو كبان ويدانا لا ديك ديك لهاي حالي تولي وإذن كبيسي قروبي مرجع أقول قصلي من لها هبرجع لوي كلا تشتبطي صدق صدق بيوم بحين أو كل حد يسكيز مي مي وأكون وأكون بقول يلا بي لو أتك لو صدق حروري وحليين يلا واحد يسبيه مي مركن ضابط تعرفك مشغولة ما أنا واحد أنا مسرع سو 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 فرنا وانو شيء برعاء يسوق الشركة كنا عيقف جوري لايف سوق ريبنا مصبح مشرح ما محمد كم يا هذا الهيبة مثل واحد أنا هذا بين دويت هذا الأرض إنه هبرير قاليه واحد شاكتي I think 4 days ago أما 5 days ago واحد شاكتي أي شيء ينتار تي في يوم مركزة واحد ربينا ما نشوف قلين واحد أدو واحد شاكتي already on again on نرسي again با أي على شيء أي شيء ينا ور عصب كدي ينا مركزة نكون ندي محيط لو الله حبا لين كي يدي بره هران ودي كي سنة يه لحظة لقيني ها وراه دي رابتي نينكي حالة انت ماشي كدو بيري انا قول الله يعمل انا قول دو الله يعمل هذا قول سوق انا قول قصلي نينكي انا قول قصلي محمد كيني مات إنا إله وإنا إله راتشو ورو كان مو كان محمو بيدي يا نينكي وردي واحد كورا دي نسيف برعات شكتو لحبة لقايب واي واي لحبة لقايب وان يا باي وان يا وان دي وان يا باي بان قلاياش قلاها قلت انفاكت قلاياش ان دي قلاها اللي قلت رفا مليو دو دوكتين وقليال بليين وحبي كوها بيانو دو دوكتين حالات دا دي سيتويشن كا مركا وحبال لقوها بيان مركا قف با صور ديقاي مركا سوق وفكا صور دبها اللو ساسو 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 مركا سان دي مان كا دبا قادن لكن يد دي دان كو مر هورانو تاس مقلن ساحبي ولحبة لقايب وح كلام يد هاي سادة marka waxaanu leenahay inaga hambaliyo waxaanu leenahay todoba ciidiyood baa dad calooloho ku jabay
waxaan leenahay dadkii dadka daba maxay tolay hanbal hanbal lahaa waxba halka kama soo socdaan halkanuna wayno banaanaatay een saxiixa iyo waxa la sugayaa 18 keenna may iyo ciidamadeena ma jiraan cidii tiraahda habar jala kala jabtayna walaalayaal idinkuba qabiiladiinu ma tiraahdaan waa kala jabeene maxaa reeran shaqo idinku lahayn idin daba dhigay maxaa qoyahankiisa idin daba dhigay maxaa suldaanka idin daba dhigay annaga dekad qalalanana looga furi maayo jiidaanu deganahay cidina noogu iman mayso cidna ma odhanayno noo hiiliya maalinka maanta annaga halka taagan kuma soo dhacaan jiida qorolugud ma iman karaan halkana cidda gacanta haysa waanu garanaynaa oo dadkii dhaadheeraa oo cascasaaya laafsiyoon jiray oo suudharkii kaba sportiga isku xidhan jiray maxay tooleeyeen taana waa la isaga iman doonaa waxaynu leenahay ama faana dhulbahanto iyo daarooda u dhammaantiinba ama ha faanina haddaydu islahaydeen shan maamul goboleed samaystana xasan baa idinka afqabtay annaguna waabatiyo lax galatay nayara suga intuu saxiixu noo dhacayo waxa haysta wadanka oo ka dawladdeena ayaa dalbatay taas waa lagama daan laakiin waxaan islahaa waynu ugu yara dheeraato maadaama ilaa iyo keeni wari dhegtuna taagnayna inay waxaan islahaa april bay soo dhammaanaysaa de kolleyba waa wax maxay tilay la xaasas jirayo cid walbaa lala kulmay aqoonyeenkii baa lala kulmay businesskii baa lala kulmay siyaasiyiintii baa lala kulmay kuwii madax banaanaa baa lala kulmay looyaraha lala kulmay maxaa jira baarlamaankii baa lala kulmay waa maxaa jira waa waxda dowlad kale laga kareynayo waqti bay qaadanaysaa maalinta lagu beegayana waa inay maalin muhiima noqoto markaa dee waxay noqonaysaa 18 May mana dheero de wax kow layidhi way dhammaatay rabadaanba yesterday day before bay kow ahayd caawana maxay jira de waaba 20 markaa waa inoo dhammaanaysaa farxad baynu ku jiraynaa cadowgeenna ciddadiisa calool ku jabtay farxad baan ku jirin cadowgu jabaya cadowgu maanta uu jabaya soo socdaan lasoo dhawey erigaasay mareen ya maxaa jaabare madaxweynahana lasoo dhaweyey soo socda waa lasoo dhaweynayaa waa mujaahid waa astaantii qaranka somaliland waa ninkii saddexaad ee somaliland markii sn baxay waa ninka ugu cadaaya waa nin degan waa nin aan dadka ku khaldamin waa nin aan aflagaajada oqoon waa in dadku u siman yahay maanta wuxuu lahaa ninkii walba reer ninkii walba maxay ow reer dee dabada ha gelinin ninkii qabiil mooda maxay qaran